إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، إن ودرسي إني لبعض أول مقدمة، يعني لب الموضوع أما موضوع معديسي ولي ما ينام بلابن ومقدمات كه الرأية وان ربعين إنه بالسكسيو ده دوانه وحين وصعنا إن وحين صوت المامنا إلحاد كي هذا صدوي انتشاري يو حد إن الدون لغوب حين أيه لبكون يكودي 11 سبتمبر مركي دعدي كديب أنا حلو قبت ملاحدة عالم كشيرة يسوي مادين نورث أمريكا وحن في ليا ميدان هدر لما تدوري اللي باتين كيدين اي كونفنشن كودي صدحية طبناتكو قبنيين فرانكفورت مسا كولن ميلاهن جرمال كميل كميدين اي كو قبنيين هذا الشير سند لا أبا لو قبتا أن وحلو اسمي رابطة أما أرره ودنا دا كفوراً بل قيبة كميدة وحي كقيب قلان مؤتمرات كأديانت وكرسي بي كليهين أي مادان وسيد الديمه مركي فارستان كدين وكالو لولو دغمو ييانا وفارستان ايان وحي رنتي وضان حد مثلا سيد الدعايات كاللوغو سمين ايو وحي جرا ألوم شاه ميالايدا ويل يرو بنغالديش ومعالينا وإنجريس كيشوغا بنغالديش أسل كيسو يهي book book ray la yiraahdo young atheist textbook ba la yiraahdo dabatana humanism group ka intay daabaceen ifri secondary school in wales and england blesh ba lagu sii library ka sto secondary oo ku yaala wales ka iyo iyo england waa la dhigay iyadoo la leeyay young atheist ka arurta yar yar ee malaaxidada ah inay yana heli karaan textbook ay ku dhaqmi karaan hadba gaarsiisantay imika دومس بوكس كي كميدي كتب الأغبياء كتب شراء علم قال غف ضايدية والله إذا ذوق قف كستو غبي أنا هروح برانين هدو دومس بوكس كأخريو يعني سبجة جاو فهمي كرا إذن دومس بوكس قال غد ضرايو إليهن كتب أغبياء ضدك عاصل الله غف ضايدية الحات كيني فهمي كران وهي هدا ليهن بوجع عرورات waxay wadaan fikrada hadanaatin loo sameeyo dadka ilaahlaanta in lagu korin karo oo sidan kuwan kalaba ay u leeyeen beeleen anana way inaanu hela meel qofku qaabka loo korin karo ee waxay sameeyaan hadda yani ururadoodu had bay gaarsiisan yihiin ay aad runtii waqtigan dambe loo bunbuniyay iyadoo aan leenahay hadana in shubahaat ma yana dil cilmi ma jiro midalan ريتشارد دوكنس ويمكن متلايا كبيرهم وليبا كوا دمبه اي ورايسه كقادين فيديو بو حكي لي كرتان يوتيوب كه ورايسه لا قاداي مركي ورايسي بدنا نكي ورييل دوداي ورايسته ورايسته بو مركي دمبه وحو ويدي ميتشرتا واحد رميسنت ادو انا ديلو هينين واحد رميسنت هي ادو انا ديلو هينين dakhna suu ku jawaabay waxaan rumaysanay kaunku inuu si tilqaayi isaga sameysmay oo adam ka yimi dalil samahayo something comes from nothing iyadoo adama aan waxba jirin inuu sameysmay kaunku oo mar uu bob up soo yiri mar uu soo baxay baan rumaysanay buu dalil ma hayo nolosha buu dhe life nolosho inay ka timi wujud maadiya from material inay ka samaysantay ayaan rumaysanay dalil ma hayo al-aql al-bashari bulay maskaxda binaadamku ama aqliga binaadamku mind inu yahay wax ka dhashay natural selection ki u darwin sheegay baan rumaysanahay adil ma hayo yaani wa أكبر الأسئلة ضد ويكتا أغريد بولي وان رميسان هاي دليل ما هيو
هذا عجيب إنه ركرنا وقت كان دمبه and رك بدن بكون دودية وحنو إسكيالية لما وحنون رجع وحنون لو حكم إذا مثلاً بول فيتس بول فيتس و سايكوانالا أناليسيس كوكو تخصصي نيويورك يونيفرسيتي ما فيليا بوك بولي اللي ده هذا Faith of the Fatherless The Psychology of Atheism أولي داد كي يرانتو دا أما أبوا أي مركان باري بولي هاي داد كاني وحي وبدأي داد يرانتو دا أما أبوا أي أما أبا ضعيفة ودا بيتان الربيين يسموكيان وحو كتاقي يساقو Atheism كيونو يهي نيوروسيس أما حنون عصابي يو نيرف سيستم كاكودا عينو يهي بيساقو كتاقي لكن واركا صوردان صوت دو دوب waxaa leenahay asbaabtu iyo cilalku waxay doontaa ha noqoto ama ha noqoto inaynu dhahno dadka barsida ay ku doodayaan dagaaladii tirada badnaa ee Yurub ka dhacay ee diimuhu sababeen xawaalay dagaal 30 sanadood soconayay ba protestant iyo catholic in middle Europe wadannada qaar kood la yiraahdo thuluth dadkii ku noolaa ayaa dhintay qaar lagu tilmaamo thuluthayn bay gaadhi karaan aan ama lagu tilmaamo midalan magaala la yiri pages la yiraahdo waxa jooga 250 hartaq 222 ayaa ku nool bay yiraahdeen bidcoole ah ee hal dilo ninkii loo soo diray magaaladii buu yimi magaalada waxa ku nool 25 kun qof lama kala garanayo buu yiraahdaa aakhiradooda ilaahay baa soo saaray 25 kun hal dilo tuulada dhamaanteed waa la laayay iyadoo loo leenayo ee 222 ee mubtadi' ba jooga mahma takun dhuruf wixii sababay wuxuu doonaba ha noqdo laakiin maanta rag buu leeyahay wada oo Daniel Dennett professor kan la yiraahday Christopher Hitchener iyo Carl Sagan iyo Richard Dawkins iyo hadkaasi ay lacag ku bixinayaan hadaba su'aashu waxa weeyaan ma basis cilmiyaba ma wax science ka kamid oo baa jira weedaadu ajeeba buulay ninkan la yiraahdo Alvin Plantinga waa philosopher iska Mareykan ah asriga nool nimanka ugu waaweyn buu kamid yahay Alvin Plantinga wuxuu yiri waxyaaba mufaraqaadka lala yaabo hadda xanuunka badan la waxa kamid buu yiri qarnigii medieval periodkii buu yiri wadaadada ayaa sayniska hortaagnaa waayo waxay u arkayeen laana ilmu yuhadid iimaanahum bay warkayeen buu yiri cilmigu inuu iimaanka waxyeelayo saadraadad waxay lahaayeen waxa soo dhameeyo shacwadiya sixir ayaan la baranin qarnigii 20aadna buu yiri qarba sayniska la dagaalasan buu yiri waayo laanahu yumahid lil iimani bil ilaah waayo haddana in ilaah la rumaysto ayuu saynisku tamhiid u sameynayaa oo horkacayaa buu leeyahay waa cajiib marka in la yidhaahdo sayniskii baa xaggan maanta wuxuu wada haddana dad badan ay xaggan taageen xaggay wax ka dhaceen an mithal idin siiyo waqtigan dambe qoraalku wuu batay doodaha jaamacadka socda aad bay u tiro badan yihiin labada dhanba dad aqoonyahana oo sayniska isku tacalluqa baa jooga midalan John Linogas waa professor of mathematics in Oxford University wana Christian apologist walada difaac da Christian ku kamidiyay wana ragga doodaha ugu tirada badan leen nimankan oo dhan way wada galeen Richard Dawkins laba jeer bay dood wada galeen ayaa wuxuu leeyahay buug la yiraahdo God and Hawkins wuxuu raadinayaa buuggii uu qoray mala saynis yahanada nool kan ugu weyn Ingiriiska ayaa la yiraahdo Stephen Hawking ninkan curiyanka yara ah ee kursiga lagu sido Stephen Hawking la yiraahdo oo Cambridge University kursiga Newton waa ninkii fadhii jiray imika waa la nasiyay kursiga Newton ninka fadhiya buu ahaa yaani Britaaniya saynisyahankooda ugu weyn ay ku faanaan waagii hore buug buu qoray la yiraahdo The Brief History of Time buuggaasi ismu muujinin tabacad aad u tiro badanna waa laga iibsaday bilyaneer buu ku noqday
erayo muhtamil ah buu buuga ku qoray oo xataa qoladan ilaaha rumaysanay ay dilishan jireen. Kadib markuu kaasi u hirgalay buu buug laba qoray oo la yiraahdo The Grand Design. Grand Designka wuxuu radinayaa designka qolada aaminsan, yani inuu ilaah jiruu radinayaa, laakiin ciwaanka waxaad moodaysaa inuu ammaanayo leeyahay dunidu design weyn bay leedahay. Dabeetana Lennox, professor kan la yidhaahdo John Lennox baa soo radiyay, professor of mathematics in Oxford, buug buu qoray la yidhaahdo God and Hawkins. Buuggiisa muqadamo dheer buu leeyahay. Muqadamadkiisa waxaa ka mid ah wuxuu odhanayaa maanta sulta alcilmiya dadka agtooda way xoog badatay buu leeyahay. Sainsku yacni dadku say u rumaysan yihiin, iyo ninka saynisyahanka ereygiisu inuu soconayo. Inkastoo buu yidhi teknolojiyadu nolosha inoo fudaydisay, oo telescope iyo microscope iyo waxa kan la sameeyo nolosha oo dhan ay fudaydisay, oo teknolojigu bini aadamka faa'iido badan u keenay, laakiin marnaba buu leeyahay teknolojigu wax tar kama noqon dhanka akhlaaqda iyo baahida insaaniga ee ruuxiga iyo nafsiga ah, iyo su'aalihii waaweynaa ee laysku hayay jawaabaad saxiixa kama bixin buu yidhi. Haddana dadku weli su'aalihii waaweynaa way isweydiinayaan, waxaanay weydiinayaan buu yidhi nimanka saynis yahanada ah, hal ladaykum min xal, xaggaanu ka nimi, xaggaanu soconnaa, dunidani xaggay nolol ka dambaysa, noloshani ma jirtaa, ilaah abuuray ma jira, waa la weydiinayaa buu leeyahay. Inkastoo ay isku dayeen inay wax badan ka qoraan ama waqtiga kan ay ka jawaabaan, laakiin jawaabahoodu buu leeyahay bugagta ay ka qoreen waa bestseller bookskay ka mid yihiin oo labada tarafaba buu leeyahay. Mathalan Richard Hawkins waxaynu tilmaamnay buugkiisa yar ee God Delusionka inuu 2.5 wax ka badan bay leeyihiin oo kobi baa laga iibsaday. Cagsigiisa Francis Collins waa ninka haysta maxaa la yidhahdaa Almacad Alwatani Asixili Alamriki National Health Institutes of America, waa 72 institute ee caafimaad ee buxuusta ugu badan ee cilmiga ku saabsan tibka ee Mareykan. Ninka diinka way haysta weeyaan, waa meel ay ka shaqeeyaan 4,000 oo researcher baa jooga, waxaa jooga 1,200 oo researcher oo joogta ah, iyo 4,000 oo post graduate lagu sameeyaa. 4,000 oo post graduate ayaa lagu sameeyaa. Waa ninkii haysan jiray human genome, waa ninkii labaad ee uga dambeeyay. Buug buu leeyahay la yidhaahdo A Language of God ama Lugatul Ilaah, oo isaguna in badan ka mid ahaa bestseller bookska. Yacni wuxuu leeyahay John Lennox labada dhanba dadku way u ooman yihiin inay ogaadaan masaladan saynisyahanku muxuu ka yidhi. Marka kii yidhi ma jirana malaayiin baa laga iibsaday buu leeyahay, kii yidhi wuu jiraana malaayiin baa laga iibsaday, labadaba bestseller bookska. Waxay tani tilmaamaysaa buu leeyahay fardiyatu lilaah. Awal waxaa jirtay buu yidhi fardiyatu lcalmana, jaamacaadka inay joogto iyo meelaha ka mid ah, dadku inay xagga cilmaaninimada u socdaan. Laakiin iminka ilaahi baa soo dhex degay buu leeyahay jaamacaadki iyo waxa kano, waxay noqotay buu leeyahay bestseller bookisku inay daatobi ka warramayaan, ama ha jira ha la yidhaahdo ama ma jira ha la yidhaahdee, inuu ishiyu nool oo jaamacaadka reer galbeed dib ugu soo noqday inuu yahay ayay ku tilmaamaysaa. Mathalan Richard Hawkins bookiskii buugu qoray, intaasoo buug lagu radinayaa la qoray, intaasoo kaloo taageersan baa wax qortay isagu. Lennox wuxuu leeyahay tusaale bixinaya, wuxuu leeyahay labadii nin ee u kala dambeeyay buu yidhi human genome-ka meeshii lagu baadhayay, oo midi waxa weeyaan waa Jim Watson waa taqaan nimaan filaya, isaga iyo Francis Crick waa labadii nin ee DNA-ga lawlabkan ay leeyihiin DNA-gu Nobel Prize-ka lagu siiyey. Jim Watson oo isaga iyo Francis Crick waa ku qaateen Nobel Prize-ka qadiyadaasi, waa ninkii hore ee human genome-ka leader-keeda ahaa, isagu mulxid buu ahaa. Kii labaad ee loo dhiibayna wuxuu ahaa mu'min, waa waliba Kristan buu qaatay. Waagiisi hore atheist bisan ahaan jiray, laakiin iminka waa nin Kristana oo waliba Christian apologist ah, inkastoo uu yahay haddana Darwinian, oo Darwinism-ka muwajaha waxay yidhaahdaan
rumaysan yahay ninka kane. John Linnegan markaa wuxuu leeyahay mas'aladani waxay cadaynaysaa maalihi aqoonta bini'aadamka ugu sarreysa ee labadii nin haystay, hadduu midna mulxid yahay midna kan yahay, waxay cadaynaysaa waxa isku khilaafeen inaanu saynis ahayn qadiyad kale oo caqliyeyn ay tahay buu leeyahay. Yani mas'aladu hadday hore u ahayd buu yidhi oo laga dhigay adiin muqaabil ilcilm, imika ma aha buu yidhi. Mas'aladu hadda waxay tahay buu leeyahay al-iimaanu muqaabilu lilxaad, ama caalim aha ama ahaane. Idan wuxuu leeyahay culammadii sayniska labada dhanba jooga, kuwa mulxidiinina joogaan, kuwa muminiinina joogaan, waxaynu markaa leenahay qadiyada tani waa ta keensatay jaamacaadka, siiba jaamacaadka Maraykanka inay munaadaraad aada u tiro badani kusoo noqdaan. Mathalan, odaygan idin tilmaamayay ee la odhan karo qarniga labaatanaad waa mulxidkii ugu weynaa, Anthony Flew, waliba qoladan seerka la siiyey waa seer professor Anthony Flew weeyaan. Seer Anthony Flew waa 1950-gii baynu dhi doodii koowaad ee ilxaadkii ee lagu qabtay Cambridge University, naadigii Aristotle, waa ninkii difaacayay dhanka ilxaadka. Xawaalay 30 buug buu leeyay oo intooda ugu badan ilxaadka ay ka warramayso. Mulxidiintan yariira aan tilmaamayo dhamma waxay yidhaahdaan waa ninkay harsan jireen shaadhkiisa ama doodaha ugu badan ee ilxaadku ay galaan galayay. Matalan, isaga wuxuu leeyahay waxay ii ictibaarin jireen fikriga ilxaadiga inaan mumathilkooda iyo mas-uulkooda rasmiga ahay baa la ii ictibaari jiray. Munaadaraadka caamka ah iyo doodaha maxduudka ee saynisyahanada ka dhexeeya iyo doodaha jaraa'idka iyo majalaadka lagu qoro buu yidhi, kuwa falsafiga iyo kuwa cilmiga aba, inta badan waan matali jiray buu leeyahay. Mathalan, jaamacada wilaayada Texas Shimaaliya, isaga iyo Thomas Warren, filosof la yidhaahdo kale, ayaa dood loogu qabtay ayaa ilaahay ma jiraa mise ma jiro, waa 1976. Waxa ay socotay 4 habeen, habeen walba 5,000 ilaa 7,000 qof baa dhageysanayay, 5,000 ilaa 7,000 qof baa dhageysanayay 4 habeen oo isku xigtay soconaysay. Dooduhu galay waxaa ka mid ah munaadara uu ku galay wilaayada Texas 1998. Waxay ahaayeen 2 group, 8 nin baa doodayay oo 2 filosofar kale hogaaminayaan. Qola waxay hogaaminayay filosofkii hore Christian-kan idin sheegayay, Alvin Plantinga la yidhaahdo Maraykanka. Qolada malaaxidadana waxay hogaaminayaan ninkan la yidhaahdo Anthony Flew baa hogaaminayay. Munaadaradaasi 4,000 oo qof baa dhageysanayay. Mathalan, mar saddexaad waxaa dood galayay isaga iyo William Craig. William Lane Craig waa nin professor ah, double doctorate sita, mid theology iyo mid analytic philosophy ah. Ka analytic philosophy-ga ah qaacida yaro uu kasoo qaatay Imaam Al-Ghazali buu ku qaatay doctoragiisa from Birmingham University. Waxaa la yidhahdaa buuggiisa Kalam Cosmology. Kalaamku waa cilmi kalaamkii muslimiinta. Marka erayga intuu siisi u qaatay ayuu Kalam Cosmological Argument baa la yidhahdaa, thesis. Markii dambena buug buu ku qoray la yidhaahdo Kalam Cosmology la yidhaahdo, buug matbuuc oo dunida yaalla. William Lane Craig kan iyo isaga dooda doodayay muddo markuu doodaha kan waday 2004 ayuu dood galay New York calana. Maalintii dambe wuxuu yidhi there is a God. Odaygoodi ugu weynaa qolada yaryareed way qayliyeen. Markaa waxay yidhaahdeen qolo ee uu gaboobow aakhiro ka baqay. Markuu isiri waa dhamanaysaa ayuu waxaa sheegay bay yidhaahdeen. Wuu soo jawaabo wuxuu yidhi weli aakhira inay jirta maan rumaysan, laakiin in ilaah jiraan rumaystay. Diisemkan rumaysanay buu leeyahay. Diisemku waa yani rububiyada, supernatural power inuu jiro, ilaah dunidan sameeyey, laakiin inuu dadka soo saaray inaanu soo saarin waa masale kale buu leeyahay. Taa weli ma rumaysni. Haddana way soo dacaydeen, waxay yidhaahdeen wuu asaasaqay. Oo nin kale oo Roger Ferguson la yidhaahdo, Ibrahim Ferguson la yidhaahdo bay yidhaahdeen, kaasaa wax qorqoray isagu muu qorin. Isagu ma wuxuu yidhi markana inaan asaasaqay iska daaya.
ee daliil baan qoraya daliilka ka jawaaba 2004 kii weeyaan markuu iqaasaday isagoo 80 jir dhaafay markaa dabeetana 2007 kii buu qoray leeydaado there is a god buugii saw 2007 qoray waxa leeydaada there is a god wuxuu daliishanayaa waxyaabihii inta badan baa culimada muslimiinta daliishan jireen iyo qadaayadka cilmiga science ka cusub qadiyat as-sudfa inaani wax ka jirin qadiyadka buu daliishanayaa ala kulli hal waxaan uga jeedaa doodatani qarnigi 20aad qaybtiisii dambe ilaa hadda universities ka aad bay ugu badan tahay siiba kuwa Mareykan waa doodo si calana loo qabto oo ay doodaasi ka qayb galayaan aqoonyahanka maanta la leeyahay dunida way hoggaamiyaan ama aqoontaas bay horkacayaan laakiin inagu ka muslimiin ahaan waxaan leenahay sideedaba wixii cilmi ku saabsan islaamku waa maqbuul ilaahi wuxuu leeyahay kadhalika kadhaba alladhina min qablihim xataa dhaaquu ba'sana قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة إلهي وحلي سبحانه وتعالى قالوا هل عندكم من علم فتخرجوه لنا وحقونا مياه حسان وأصوب حسان أقوني مجرتبا إلهي لي ومالي مالي وحراء حسان وظني waxaa tilmaama ya quraanku mowqifka dadku ay cilmiga iska taagaan falamma jaatuhum rusuluna bil bayyinati farihu bima indahum min al ilmi ba ilahiri rusul shuqarba markay u timi wuxoogaagi hore cilmiga ay haysteen bay ku farxeen oo la kibreen ba ilahiri waxa qabihi ma kanu bihi yastahzi'un yani islaamku wuxuu sheegaya aqoon cusub haday ku timaada inaad aqbasho inaad diidi karin haduu wuxuu aqoon yahay oo cilmi yahay في الشريعه انه مقبول هي وان لديدي كريم الهي وحو قرانك كلي لكن الله يشهد بما انزل اليك انزله بعلمه نبي محمد والهي باكو مرخاتك عي وحو كوغو سو دجي قرانك انه حق هي ودينته حق تهي الهي باكو مرخاتك عي والهي مرخاتك سحقين كو اوغانينا انزله بعلمه با الهي كتابكم وحو كو سو دجي الهي اقوم كو سو دجي إذن هدي أقوني أكتين كسو غانتا هايويان كتاب كان مبين نسان وحي إلهي قرآن كوكت المام يقول أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما مركي قالضوا إلى هدين وأساطير الأولين وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة واصيلة ilaa wada galada qarba waxay leeyeen quraankani waa sheeke baraleedi hore la ururiyay waa fairy tales haqiqa maaha ilaahi wuxuu yiri waxad ku tiraahdaa qul anzalahu bi'ilmi anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard fairy tales ma haa ilaaha waxa cirka ku maqanaya waxa dhulka ku jireba ogba soo dajiyay idan ma dhici karto wax scientifically proofed ah wa haqiqa ilmiya oo la hubaa ina quraan khilaaf taa waxan suurta galahay way ilaahay isaga kaunkan abuuray cirkan isaga sameeyay dhulkan isaga sameeyay binaadamka isaga sameeyay ilaahay cilmiga sirta dunida og ayaa idin soo dajiyay kitaabkan bay ilaahay leeyahay subhanahu wa ta'ala ilaahay wuxuu leeyahay walaqad jiinaahum bikitaabin fasalnahu ala ilmin hudan wa rahma liqawmin yu'minun كتابان ولن ببا إله إليه فصلناه على علم أنو كلاب بحبحيني إساقو أقوانكو صليسان ولذلك وحلانا إسلام مركانو نهي anything scientifically proofed هذا ما أها سينيسي هندو وحبادانو أي شيكتان بان دين تلمام دونا إيا وحيابا دوغما أهو أنا هين أدلا وضانين aqidooyin la rumaysayya iyagaana afkooda ka soo naqlin doona laakiin waxaan leenahay wuxuu haduu qadiya cilmiye noqdo ma dhici karto kitaab iyo sunna inay khilaafaan wixii aynaan qoon u lahayn nabi maxamed
oo ki wahyigu ku soo dagayay alayhi salatu wassalam aya ilahi wuxuu ku yiri wala taqfu ma laysa laka bihi ilm wala taqfu harra'in ba layiri wixaan aqoon u lahayn qofka mu'minka ahi wixii la sheegaba ma aqbalo John Lennox, Professor John Lennox baa wuxuu leeyahay and waan ognahay Hawking buu yiri inuu saynisyahan weyn yahay physicsna kala doodi maayo buu yiri laakiin markay physicska soo dhaafto nataayijta uu sheegtay ayaa nataayij macquula ahayn buu yiri tanba aqli lagu lagaga waramaya idan anagu physicska ma doodayna buu leeyahay nataayijta aqliga ka dambaysay uu keenay baan ka doodayna waxaan uga jeedaa nin weyn baa yiri daliil maaha saynisyahan professor Hebel baa sidaa qaba daliil maaha ama professor haado ama labaatan professor haado hadduu empirical proof keeno yes waa aqbalayna hadduu logical proof keeno yes waa la aqbali karaa laakiin Hebel baa yiri lagu qaadan maayo ama professor haado ama mid ka hooseeya haado waayo anything bini aadam yiri bini aadamka loo buriyey baa jira philosophy maanta qorani waa xawaalay 4000 sanadood in ka badan baa la haya philosoph buu radinayo burinayay aragtidiisa laakiin hadday xaqiiqo cilmiye tahay practical noqonaysa diintu waxayna leedahay wala taqfu ma laysa laka waxa kale iska raacin ama wixii cilmiya ilaahay wuxuu ina leeyahay marka arintu hadday ilaahay jiritaankiisa tahay waa wax magaratadu inta ka doodaaba rabbi quraankiisa ku tilmaamo wa min annasi man yujadilu من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير با إلهيه ضدك وحكم دمت قد دا إلهي سبحانه وتعالى يا رميسة بغير علم استقع أنا قول لحين وهو يتبع كل شيطان مريد أما بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير لما يلوت في سورة الحج اللغم مكسارت إلهي وحط المام يا ضدك وحكم دا قار ku dooda ilaahay arimisa iyagu aan aqoon lahayn hanuunna haysan kitaab aadina hortooda oolin quraanku wuxuu ina leeyahay wayacbuduuna min duuni ilaahi maa lam yunazil bihi sultaana wamaa laysa lahum bihi cilm wamaa lidhaalimiina min nasiir waxay caabudayaan waxaanay ilaahayna daliil u haysan iyaguna aanay daliil u haynin wamaa laysa lahum bihi cilm waxaanay aqoon u haynin macnaheedu waa maxay hadday aqoon itimaado waa la aqbalaya balow firso bal ittaba'a alladhina zalamu ahwaahum bighayri ilmin ba ilahi ilay ayuha alahibba quraanku marka wuxuu ino sheegayaa inaynu aqballo wixii scientifically proofed ah alam tara anna allaha sakhara lakum ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina ومن الناس من يجادل في الله بغير علم وامر لبعض حجته هي برهانك وبروف يعني ان ماتماتكس هدي له ولاده مثلث كتراينجل كو انه 180 هي عده معلك يجيب عينك يقول عدين مت ما يا عدين ما وان قياس مسترد صاروا انه 180 تن هل عدين مت ما عدين توا وح عدين كرا اني ترانجل اما قياس اما قياسي نوع دونا هاو اكادو كادو دو سورتي هادو كو كلا هادو وينو بروف نوقن كرا سادة رادت باوحي نرادنا ماتماتيكال بروف اكويشن اسبين صور ديران ديرنا الا انو نمادنا النتيجة شيغيسا بروف كا وح لا يدهدو اما عقلي هن نقضو اما امبيريكال هن نقضو وح دونا هن نقضو اني بروف صحة السلام هو أقبالي ولذلك با إلهي وحو قرآن كولي قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات إيتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين إلهي وحو لا يوردد بل كورما وحنا عابد سان إلهي سكدي بل إتصي با إلهي لا يوحي كأبورين للك مسعر كي قيب ليين كتاب كينا كان قرآن كهر يحقا لك يمهد هاي ستان
amase aw atharatin min ilm wahrada oo aqoona oo masalada sheegaya haday sana kana walidin ka aqbalaya ba ilahay ilay idana al-athar al-ilmi maqbul fi shari'a dalil ka ilmi gahi shar'iga wa shay la aqbali karo walidhalik ba ilahay quraanka wuxuu ku tilmaamaya dadka badh ilaahay diiday aqoon darro daraadeed haddana ilaahay wuxuu leeyahay wa man yad'u min duni illahi ilahan akhara la burhana lahu bihi ninki caabuda alla cidaan ahayn oo caabudada haddana waxa lagu dhigi la burhana lahu bihi an wah buruf wa haysanin yani haddad buruf kan taw laga aqbala ya wayan hatta fi ibadati ghayr arrahman haddad buruf kan karto إلهي غير كين لعابد كرو هذا الدليل كين كرتو إنه مقبول تهيبا إلهي تلمامي لكن ما دعي كرت إنه دليل صحيح شوية سيدا أوغيد إلهي وحين لي يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا وارددوا وحيدين يمي برهان من ربكم عضيمه حق ربك يمي وهي أيها الأحبة قرآن إلهي جريتان كيسا مركا نكوى الرمينو آياتك كون كابين دليشانينا وحين كلو دليشانينا آياتك قرآنية وقفك قرآن كمرو ما يسنى سي قرآن لو قد دليشانية يعني قرآن كلفت ساوح دليشانية أدلة عقلية بينها لنا مستنبطة من الكتاب أدلة عقلية way quraanku markuu soo dagay dadku la hadlayay dad si rumaysnaa ma yahayn gaalo mushrikiino arbeed iyo yahuudad iyo dadan inuu quraan yahay oo galeen ayay hayaan haddana nabi maxamed waxa lagu yiri proof kaagu way isaga mucjisadaadana way isaga u sheegun chastaladam u sheeg waxa quraankan ku qoran quraanku marka way inuu laba shay wada noqon kara risaaladi uu yahay oo sheegaysay instructionskii uu xeynu qaban lahayn waxa soo xalaal waxa soo xaraan saa u tukada saayala saayal war risaaladii waa instructionskii uu yahay at the same time the proof of the instruction buu yahay isaga ah bayinadiisi isaga ah mucjisadii nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam (saw) salaatu wasalaam anbiyaada hore inta badan mucjisadkii kitaabkooda way kala baxsanaayeen mesela nabi muuse ulba sallallahu alayhi wa sallam iyo kitaab tawraad la yidhaahdo nabi saalax mucjisad baa sallallahu alayhi wa sallam neef uu geelo ka soo baxaya dhagax guud nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam inagoo le mucjisad badan oo kalena waa la siiyay bayinaad badan oo kale wuu watay laakiin waxaan leenahay qur'aanka laftiisu itself qur'aanka laftiisa ayaa wuxuu yahay burhaanka caddaynaya ilaahay jiritaankiisa burhaanka caddaynaya nabi maxamed nabinimadiisa burhaanka caddaynaya diinta iyo saxnimadeeda isaga ah laakiin waynaynu istinbaati karnaa waynaynu adillada kala soo bixi karnaa saa ugeed baa ilaahay wuxuu inalay qad jaa'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubiina burhan haqa allakayyim baan idin soo diray baa ilaahay inalay ilaahay wuxuu quraanka ku tilmaamaya yahuudiya nasara ayaa waxay yiraahdeen qolo waliba anaga saxa yahuudi waxa tiri yahuud qura jannada galaysa كريستن كنا وحده كريستن كليا جنه دغليا الى يحد وقالوا لن يدخل الجنه الا من كان يهودا او نصارى وحيد هذين جنه غلي ما يقف ان يهودي هين اما نصرانا هين الى يحل تلك امانيهم تاسوا وحي جعلاين ويدي ديلردودي اي ارغو انه سدا يحي قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين بالهي قل هاتوا برهانكم دليلك انكنا الذي كان ان الرشق سان عدين كرا الى القران كقولي ام اتخذوا من دون الله الهه اله السكدي الله السكدي ما اله يكلا الرميان هديب اله يكلا الرميسان قل هاتوا برهانكم با الهي هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل اكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون وحتكت هذا با الهي قولدتن كان دليل كين aniga waa kan wixii agteyda yaalay oo quraan oo laygu soo dajiyay wixii iga horeeyaan biyadii hore la siiyayna waa kuwa kan oo ma sheegayso isna in ilaah kale la caabudo ay hadda idinku daliil kale haysataan keena quraanku wuxuu ina leeyahay amman yabda'ul khalqa
ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله ورما إله دوني دتان أبوري الخلق سو أبوري بلا بي إسو علين دونا كعرك يلو الكبيد كأرزاقه أإله مع الله ورما متكلو للا عابدات شرا هديها سيدا ربي سنتهين قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بإله إليه قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين ربي وحو قرآن كقوله حتى آخر مرك الله تقو ونزعنا من كل أمة شهيدة قل أول بمر خاتان سوت أقابا إله إلينا قلدنا إينا فقلنا وحن نهنا هاتوا برهانكم آخر إله عذاب كيس كيين ما يعدنا إنه دليل وايمه يعني هاتوا برهانكم بالا لي فعلموا أن الحق لله رجال دو كنسبة وحي رادين انترفيو يقو كغاضية اي وحي رادين إفتول هداد مركز دي مطوة دي لها يورتك تم حاد عرانة سها يقول لها رجال رسوح يدي وحان عرانة يا انتي و برتراند راسل يدي not enough evidence not enough evidence بان عرانة يا بيدي evidence يقو فلاني يمس يو قادن evidence يقو فلاني يمس يو قادن إلهي evidence هدو رب يهي وحط المامي يونو evidence كأقبالي لكن evidence مهيا قرآن ربي وحولي وتلك الأمثال نضربها للناس كون واتصال يالبا إلهي لأن ضدك ويالي وما يعقلها إلا العالمون با إلهي لكن ما فهم يان كو أقونت اللي سييمو يعني معنى هدو حوي يان أقوني هدي شوكتو والله أقبالي أيها الأحبة مركا وحين لأنهي ساينس لا إلهي مجره مجره لكن بروفيسور لا إلهي مجره واجران that should be clear عيد كدو ديسة إلهي مجره أو وضطة الدلاء واركانين عقل تايا من منطق تايا يقو واركايا ومقعي وهوين ستا واجوغان إنك استوائي مينورتيهين هدنا لباها اسكو قصينا scientific community ملحدين توا minority تام عنه هدو ما هيني متدينين يهين وحوه يانين بضانو كميدوا ديسن بيا مسيين سوبر ناجر الباورين وچلو لكن دين تي رير كودو هستي وكشكي كريستيانة تيجي ميشا الوهي وكشكي مرع سنة لكن مدى فرسنين وچلو محي دوني داني سورتا قل ما هبو ليين اي چري كرتو يدون إله سمي يشرين لكن وحي هاي إن هرو صعدان ودي وحا كالانا باران ترير كو دو قرى إناني بارينه دوني دا دين تطالة ترير كو دو قرى ما إن هرو صعدان وباران بهي قار كود با وحي دادان دي ديما هاتي ربطان يسال الله بار كرية ديما هم هاتي ربطنا ديما هو وحير ما تي ربطنا والله ما ميدون ديما منثيس أمامسن إله كلية يديما آلهة ربضنا أمسن لبضا وضينا دميدون قادمو إياه أما سكالانو تلمامنو وديما أمسن إنو إلهي سودهو ومخلوقات كيسا نحقلو يديما أمسن إنو إلهي مخلوقات كيكو نحجرين وحلالي وحا ايد العابده ما كان عابده نك ساع عابده يمر ما سند ساع انو يهي كي دنيدا ابوري لكن وحو رميسن يهي incarnation of the god قاب الهي يسموچيو انو ساع ان كمديي صنم كان بودين يهي قاب الهي يسموچيو انو يهي هلك ده كريستن كقاربا يدهدان عيسى وقاب محي الهي يسموچيي كو كلام مونوثيزم كاميسن وحا ميسين يهودا مسلم كو اس كمديين إنه إلهي كل حشرين محي مخلوقات كيسا كوانين مخلوقات دين سنين وخالقي إذن ويق الله مرا ووي كوبان مركيبا ووي كوبان قفك الربا إنه بحث علمي يسمعيه أما وباريتان سمعيه وحل لنا مرك موقفك علمي ومقبول لكن بشرط إنه أقوم كسلسناده سراع مانتا يالانا
وصراع إيماني ودحية إن كان وصراع أنت الماما إنه إن devilish delusion كان إنك على بعو حيدي. I do not know whether any of this is true. I am certain that the scientific community does not know that it is false. أنا وحن أجهي بيوري ما أجي بيوري دين تاني وح كان وحرم كأجران ماي لكن وحن سي حقيقة وهو scientific community إن أنا أورن كارين وابن إله شريتان كيسو إن أنا تاع الدين كارين يعني أنا وقت إذا scientific proof وهي هذا ما مركي قضية ده هل كان سو جاردو وحين قلنا سئنا إنه الدلة ده وبحنا وأنا ده نم حد دليله and laban nin oo qoray buug la yiraahdo The New Story of Science wa Robert Agros oo Doctor of Philosophy in Philosophy ah iyo George Stansio oo isna PhD in Physics ku haysta ayaa waxay qoreen buug la yiraahdo The New Story of Science waxay leeyna aragtida cusub ee science-ka iyagu waxay u arkayaan aragtidii materialist-ka ah inay dhimatay وساينس كوكا قد بي اما كومونيسم ده اما الحاد ده اما all these things اني تهي وحي هورة واجي هورة للرميسنا وحي واركا يان ساينس كدنب سيما مجالات كفيسكس كدنب اما سي ساينس كدنب نيورو ساينس كا جراحة الدماغ يا علم نفسي اما نيورو ساينس كا وحا وحا كساب صاني اني كهورو مارين فرضيات كي هورة يعني مثلا فرويد كي جرمال وقرانا سامع فلايا فرويد باوح ليا هيداتكم حي بانتا ورميا فرضية خرافة الاله لما تنوحوا كبلا بيا بحاكو كلفتتكم اني رميا والله دم باوح ليا اولا الكي علماء المسلمين تبحيوا لنسلين اثبت العرشة ثم انقشوا arshiga suq kadibna qurxi kursiga yaani dig kadib decoration ka loo sameeyaa inta aanu inaga dhaadhicin bay dhahayn Freud maxay dadku beenta aynaan ilaah jirin u rumeyaan marka hore inaan u jirin suq bay dhaadeen keen daliilkaaga daliil ba mu keenin way wuxu ka dhigay dadku inay mas'ala caam oo la iska aqbalayo to aan muran u baahneen marka wuxu ku leeyahay fardiyya khuraafata ilaaha maxaa dadku u rumeyaan taasi bay dhaadeen waa aqliyadii laga soo gudbay aqliyadii science-ki hore bay leeyeen maanta science ka dambabay tilmaamayaan inaanu marnaba taageereynin aqliyada ah ee nooc kan sheegaysa hadaba inagu waxaan isku dayi doonaa inaan tilmaamo ee argumentiska ama doodaha u dhaxeeya ee afkaarta tan atheism ku inta badan waxay ku doodaan qaybtoodii hore inkastoo qaybtooda dambeymka ay ka xishoodaan inay arayga sheegaan eternity of the universe dunida inay weligeedna soo jirtay jirina doonto masbuukiski lixdankii ka horeeyay aragtidaasi ku saleysayeen gaar ahaan 65-70-yadii wixii ka horeeyay atheismkaahi waxay ku saleysan yihiin dunidu inay weligeedna jirtay weligeedna jiri doonto marka iyagu waxay lahaayeen dunida in la abuuray haddan bayso inay mar bilaabantay cadeebay taagnaayeen yani inta inaan oran waa la abuuray lama abuuray baabka horta inay bilaabantay cadee point ay ka bilaabantay inuu jiro marka kadib aynu ka doodeynaa yaa bilaabay waayo iyagu waxay leeyihin dunidu may bilaabmine weligeedna sidan bay ahayd dadkii hore sidan bay ku soo gaadheen sidan bay abidkeedu jirtay hadhowna sidan bay u jiri doontaa waa steady state theory waxay yidhaahdaan waa aragtidu Freud Hall hogaaminayay markii dambana Freud Hall waa oday isna Ingiriisa oo physics yahana oo malaxidada waaweyn ka mid ah kooda labaad argument kooda labaad waxa weeyaan argument la yiraahdo necessity or chance ama coincidence wa necessity oxygen ku inuu hydrogen la kulmaa wa
khaasa khaasiya lil maada wa maadadu identity ay leedahay qaabkaas ay u jirtaa marka waxa kan inuu saan isugu kulmo saan u sameysmo hadii taal laga soo boodo waxay leeyeen waa necessity necessity way yar marka hore waa daruriyat hadii darurada laga boodana waa by chance bay leeyeen coincidence no intention wax la yiraahdo ma jiro wax qaali la yiraahdo ma jiro waxay u dhacday maxay sudfa a kind of probability atta miskum ba say isugu tagtagayeen meel biyale wax ugu googaayeen umba unugi koowaad oo unugi yaro bidaa'iya ba samaysmay dabatana evolution ka marka dambe bilaabmay marka hore ma oran karaan evolution laakiin marka hore xeebta ba evolution waxa laga bilaabaa cell nol soomaa first cell ku xagu ka yimi ka dambe murankeeda xaggaas ka dhig first cell kan xagee laga keenay ee DNA le ee kan le ee kan le waxay dhahdaan unug kasta bidaa'i takhtiidka New York uu ka ballaadhan yahay warshadaha ku yaalla wadooyinka ku yaalla kemikaliska waxa sameeya qaabku u dhisan yahay macluumaadka iyo information ku sido New York City uu ka ballaadhan yahay design gareeyay it's a matter of chance really waxay dhahdaan soup of the life markii uu subaqii maxaa la yiraahdaa maraqii hore biyo iyo waxba isku dardarsamay maraqaasi bay ka soo dhexbaxday nolosha idan imma inay daruura tahay ama inay sudfa tahay cillo oo dhammi waa labadaa mid uun daliilkooda saddexaad inta badan waa evil argument christianityga waxay ku yidhaahdeen ilaah baa jira dadka jecel oo cid walba jecel oo jacaylkiisu badan yahay oo caynkan haddaa maxaa waxaanu shari u dhacayaa bay yidhaahdeen dee ilaahay dadka jecel yahay dagaaladan dhibtan inkaaraha kan waxaan abaarahan mushkilaadkan dee ilaahay dadka jecel yahay muxuu u ciqaabayaa maxaa waxaanu dhibi u jirtaa argumentka waxaa aabo u ah Epicurus filosofkii hore saddexda question samayn jiray David Humena waa masaladu dialogisa buugiisan saddexda jis ee dialogue uu kaga warramayo waa aragtiyada uu ku balbalaadhinayo cala kul xaala kuwaasi waa wuxooda ugu weyn ay deliishadaan qolada kale ee rumaysan ilaahay jiro waxay deliishadaan waxay dhahaan cosmic argument alburhaan ilkowni waxay kaloo deliishadaan waxa la yidhaaha design argument alintidaam waxay kaloo deliishadaan waxay dhahdaan fine tuning argument fine tuning yani الضبط الدقيق مثلا الراديو لما كنت شديسه موجود لما كنت ربطه هداد ان ير حق ربطه ودقات سنه وحك لي سو بحيسا هداد ان ير ربطه حق ودقات سنه وحك لي سو بحيسا ربطنا دقات سيس تشس كاباسيتر وفاريبل كاباسيتر بما ايش كجره فاريبل كاباسيتر هداد ان ير بدي سنه ودافيا او اسبدليا ريسيفر كاغو مر ريسيف غريني وحداد ان ير حق لو سنه ويسبدليا وحي لين دوني دودن لما كنت اكتو ايفريثينج وفاين تونيت meel bay saarantay haddii in yar laga dhimo dunidu jirimayso haddii in yar lagu darana jirimayso yaa fine tune gareeyay bay leeyihiin baashan yaa ku salaxay irbadan meesha khatarta awada saaran ee in yar haddii iska bedesho argumentkooda afraad waa waxay yidhaahdaan strong anthropic almabda albashari baa la yidhaha waxa weeyaan waxay yidhaahdaan bini aadamka dunida waa loo tolay buu mid yidhi wa tailor made bay dhahdaan kaana ma inta dawar walaa tagtay de marada soo dawar walu kuguma qiyaaso waxay leeyihin maxaa nolosheena ku qiyaasay gebigeedba wax kasta oo bini aadamku u baahan yahay bay ku sar go'an tahay waa daliil ay deliishadaan waxay kaloo deliishadaan ontological argument daliilu limkaam ama daliilu lwujuub waxay culamadu oran jireen shantan argument iyo saddexda qolada tan waxaan isku dayayaa markaa aniga aragtidayda saddexdaana inaan dumiyo shantaana inaan sugo shanta waxay ka yidhaahdeenna inaan dumiyo waxay iyagu ka sheegteene kastana inaan dumiyo idan waxaan isku dayayaa inaan si kooban u sharxo
haddii alla yiraahdo derskeenna dambe uu halkaa ka bilaabmo argumentiskaasi qolo walba waana intan baana alubul mawduuc waayo waxaan horeen ka warramayo dhammi waxay ahayd labadan muxaadare aan sheegayba waa muqaddama inaan ka warramno ilxaadka tiradiisa taariikhdiisa qaabku yahay maanta halkuu joogo nolosha suu ku yahay iyo sayniska iyo inaanu masalada tan ahayn waxaa lagu baadhayaa rasmiga saynis yahanada waaweyn inay iskhilaafsan yihiin diinta islaamka iyo inay aqbalayso wixii proof cilmiya cilmiyi inuu aqbalayso laakiin haatuu burhaanakum inaan leenahay cid kasta oo waxa kan diidan aan leenahay daliilkaaga keenso marka insha allahu tacaala darsiga dambe barito ayaan argumentskan ku soo bandhigi doonaa anigoo isku dayaya waqtigu maadaama uu yaryahay inaan koobo ictiraadaadkiiyo waxaabana ka jawaabo idinkana haddii la heli kara waqti aan idin siiyo asiladiina wassalaamu calaykum waraxmatullah.